daawadayaal ku soo dhawaada canaasida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe, share, kombayl kufur, daawo wararka u dambeeya. Ururka Al-Shabaab oo shaaciyay magaca iyo beesha ninkii hogaaminaya weerarka SYL ee lagu qaaday 4 maalin kahor kadib markii xasuuq baan halkaas ay geysteen, magaciisa horey saadaq ay u sheegeen, laakiin hadda magaciisa dhammaystiran iyo qabiilkiisa xataa lafta uu ka yahay iyo meesha ku dhashay ayay soo shaaciyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa 5 maalin kadib shaacisay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ninkii hogaaminaya weerarkii lagu qaaday hotel SYL magaalada Muqdisho, isla markaasina meel dhow u jira filla Soomaaliya uu ku hoyday madaxweyne Farmaajo. Magaca ninkan ayaa Al-Shabaab ay ku sheegeen Maxamed Maxamuud Cabdi Saadiq, kaas oo ay tilmaameen inuu horkacayay raggii fuliyay weerarkaasi isla markaasina xasuuqa ba'an loo geystay. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa iminka shaacisay qabiilkiisa iyo meeshuu ka yimid. Sidoo kale waxa ay ururka Al-Shabaab sheegtay inuu Saadiq kasoo jeedo beesha Xawaadle, gaar ahaan jufada reer Ugaas, isla markaana uu in muddo ah soo holgamayay gobolka Hiiraan ee bardamaha dalka Soomaaliya. Ninka qabiilka ay ku sheegeen ayaa waxaa la leeyahay muddo badan ayuu gobolka Hiiraan kasoo dagaalamay, isla markaasina soo halgamiyey. Saadiq oo 24 jir ahaa ayaa sidoo kale ka qayb qaatay dagaalka kala duwan ee ay kooxda Al-Shabaab la gashay ciidamada dowladda iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale, waraysi laga qaaday ka hor inta uusan dhicin weerarka isla markaana ay baahisay idaacadda Andalus ayuu Saadiq kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo taariikhdiisa, isagoo uu sheegay inuu ku dhashay gobolka Bay isla markaasina muddo badan uu kasoo dagaalamayay gobolka Hiiraan. Weerarkii hotel SYL oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 5 qof oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada ammaanka, sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya, balse kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay inay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan 25 qof, kuna dhaawacday ilaa iyo 39 kale oo isugu jiray askar iyo shaqaale, sida ay hadalka u dhigtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay been ka sheegtay dhimashada halkaasi, inkastoo dadka mucaaradka naftigooda aysan wax xaqiiq ahaynin. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay 25 nin halkaasi ku dileen, sidoo kalena soo bandhigtay magacyada iyo meelaha ka shaqay jireen dhammaantoodna ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegeen halka ay ka fogeeyeen inay shacab halkaas ku dhintay. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in halkaasi shacab uu ku dhintay iyo askar kala duwan, isla markaasina ku tilmaamtay 5 qof oo keliya. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay 39 kale inay ku dhaawacmeen halkaasi, dhammaantoodna ay dowladda u shaqay jireen. Hotel SYL ayaa markii 3aad oo ay weerarto Al-Shabaab, balse weerarkii ugu dambeeyay ayaa ka duwanaa kuwii hore oo lagu bartay qaraxyo isla markaasina iyo dagaalo waaweyn daba socdo. Al-Shabaab ayaa farsamadii hore adeegsan jirtay inay marka hore gaari qaraxa kasoo buuxiso derbiga hore ama difaaca hore ee ku jibiso, isla markaasina weerar cirid ula kusoo qaado, balse sidii hore way ka bedeshay oo rag ifintiri oo 5 ah ayaa socday, isla markaasina jaranjaro ku fuulay derbiga dambe ee hoteelka, sidaasina weerarka ku bilaabay. Qorshahaasi oo lala yaaban yahay ayaa iminka walwal badan ku abuuray hoteelada magaalada Muqdisho ee siyaasiyiinta degan yihiin. Al-Shabaab ayaa inta badan digniin u fidisay dadka Soomaali, isla markaasina ku sheegay inaysan ka agdhawaanin hoteelada ay siyaasiyiinta degan yihiin, isla markaasina xilli walba lasoo weerari karo ayay dhaheen. halkaa naga daawanaysa canaasida media, fadlan subscribe sar. Dhinaca kale, Cabdullaahi Xasan Shariif oo lagu xukumay 8 sano xabsi ah wiilkan oo ilaa iminka aan wax qareena qabsanin isla markaasina iska diiday ayaa la leeyahay waa kibir badan yahay, isla markaasina dad ayuu dooreeyey, sidaa ayaana maxkamadda ku xukuntay. maxkamad ku taalla dalka Canada ayaa waxaa xukun adag oo 8 sano xabsi ah ku riday nin Soomaali ah oo aan weli helin dhalashada dalkaasi Canada. maxkamadda magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ayaa waxay Cabdullaahi Xasan Shariif ku xukuntay 8 sano xarig ah kadib markii lagu helay inuu fal dambiyeed geystay. ciidamada booliiska ayaa ninkan gacanta ku soo dhigay 30 bishii September ee 2017 kadib markii uu tooreeyay ku dhaawacay sargaal booliis oo ka tirsan, kadibna uu damcay inuu ka baxsado gaadiidka xamuulka ah ee dalkaasi loogu yaqaano uhel track ka hor inta aanay gacanta ku soo dhigin ciidamada booliiska ayuu gaarigiisii jiirsiiyey dhowr qof, inkastoo dhaawacyo fudud ay falkaasi kasoo gaareen dad rayid ah. Cabdullaahi Xasan Shariif oo 32 jir ah ayaa intii ay maxkamadaysu socotay waxaa la sheegay inaanu 1 jeer xitaa ka hor hadlin maxkamadda, isla markaana aanu samaynin wax isdifaacid ah. sidoo kale, intii ay socotay maxkamadeyntiisa ayaa waxaa la sheegay inaanu jirin wax qareen ah
oo ka difaacay waxyaabihii loo haystay ee ay xeer ilaalinta ku soo oogtay. Wariyaasha ayaa ku warramaya in maxkamadda aan ninkaasi siisay fursado dhowr ah oo uu ku hadlay oo ku hadli karay, balse uu iska diiday in maxkamadda uu ka hor hadlo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in ninkaasi xabsi daa'im lagu xukumo, inkastoo ay ugu dambeyn maxkamadda ku xukuntay 28 sano oo xarig ah. Cabdullaahi Xasan ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inaanu wax jixinjix ah ka muujin xabsiga muddada dheer ee ay maxkamadda Elmaton ku xukuntay. Hase aatee, wiilkan yariiska ah waa la sheegay inuusan wax jixinjix ku qabanin, maadaama xukunkaasi lagu riday ilaa iminkana uu qareen uusan samaysanin. Taasi ay tahay inuu ku qanacsan yahay wixii ku dhacay. Dhinaca kale, xog xasaasi ah, wasiir maareeya oo lagu amray inuu la shaqeeyo guddiga uu magacaabay wasiir Goodax, isla markaasina ay qaldaneed inuu saxaafadda kula hadlo hadalladii kasoo horjeeday wasiir Goodax. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee saraakiil ka tirsan hay-adda horumarinta caruurta u qaabilsan qaramada midoobay UNICEF ayaa go'aan ka gaaray muran u dhexeeya wasiirka waxbarashada iyo warfaafinta Soomaaliya, kaas oo salka ku hayay guddi uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre. Sida aan xogta ku helnay, mas-uuliyiinta UNICEF ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay in arrintani ay hay-adda ka shaqeysay isla markaana ay ugu dan leedahay horumarinta waxbarashada Soomaaliya, isla markaana haddii ay sideeda lagula shaqeynin ay keeni karto dib u dhac mashruuca ku yimaado, ayaa la yiri. Ilo wareegyo ku dhow Xasan Cali Khayr ayaa warbaahinta u sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulan la qaatay wasiirka warfaafinta, kuna amray in isaga haro inuu isaga haro dooda waxbarashada, isla markaana uu la yimaado mashruuc kale maadaama ay kan soo dhamaysatay wasaaradda waxbarashada, ayaa lagu yiri. Khayr ayaa wasiirka warfaafinta ku amray inuu la shaqeeyo guddiga si hagar la'aan ah, iyo in aan mar dambe warbaahinta loo adeegsan muranada wasaaradda soo kala dhexgalay, ayaa lagu yiri. Wasiir maareeya oo dhagaha dhegta dhiigga loo diray, isla markaasina lagu yiri, mar dambe kama hadli kartid, waa inaad la shaqeysaa wasiir Goodax Barre maadaama uu arrintani soo dhameeyay asiga. Wasiir maareeya oo hoos fiirinaya ayaa arrintaasi aqbalay. Guddiga uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ee waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee tiknoolojiyada ayaa todobaadkan kulan ku yeeshay xarunta akademiyada, waxaana ku doorteen guddoomiye ku xigeenka iyo xubnaha kale ee guddiga, waxayna toos u shaqo bilaabi doonaan hawshii loo idmaday. Wasiir maareeya ayaa horey ugu dooday in wasaaradda waxbarashadu ay dhistay guddi hal dhinac ah oo aanay cid kala tashan, iyadoo mas-uuliyaddii guddigaasi u dhiibatay dad aan ka socon hay-adaha dowladda iyo kuwii bulshada ee xirfad ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba doorka ku lahaa. Wasiir maareeya ayaa ku dooday in sida ku cad magaca iyo mandata labada wasaaradood, wasaaradda warfaafinta ay leedahay mas-uuliyadda guddiga ee dhinacyada warfaafinta iyo dhaqanka information and then culture, maadaama ay maamusha warfaafinta dalka golaha murtida iyo wacyigelinta iyo hobollada iyo abwaaninta dalka, halka wasaaradda waxbarashada leedahay mas-uuliyadda waxbarashada iyo hiddaha, sida lagu sheegay education and then heritage, ayaa la yiri. Qoraalka maareeya soo saaray ayaa ka caraysiiyey madaxda dowladda oo aqbali waayey inuu saxaafadda ka dagaalamin intii uu arrintani u xalin lahaa qaab hoose, ayaa lagu yiri. Taasi ayaa keentay inuu ka xanaaqo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr markii uu saxaafadda si kam ah ula hadlay, isla markaasina ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr oo aad iyo aad ugu kalsoon wasiir Goodax Barre ayaa durbadiiba xanaaqay, isla markaasina la yiri, maareeya waa inaad la shaqeysaa wasiir Goodax Barre. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo diiday inuu ku shaqeeyo howlkii lagu dilay lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa joojiyey in shirka guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo shirarka kale ee gobolka Banaadir lagu qabto howlkii lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka, howlka uu ku dhintay duqii hore ayaa waxaa saaran quful muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr bilood, waxaana shirarka gobolka lagu qabtaa barxadda bannaanka ee gobolka, halkaasi oo markii hore lagu qaban jiray xafladaha waaweyn ee gobolka ka dhaca. Miisaska iyo kuraasta shirka iyo teendhooyinka waxaa xirxiray ciidanka ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha gobolka, waxaana howlka dib ugu celiya isla ciidankaasi, waxayna badanaa kulamada dhaca xilliyada habeenkii ah, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan qaybaha kala duwan ee halkaasi.
si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyaha ugu baaqsaday howlka lagu qarxiyay guddoomiyihii hore ee waxaase laga aaminsan yahay in ay tahay cabsi dhanka ammaanka ah uu ka cabsanayo in sidii guddoomiyihii hore loo dilay asina halkaas loogu qarxiyo. Cumar Finish ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu xaqiijinayo inaysan dib u soo dhicin musiibadii ka dhacday 24-kii Julaay, markaasi oo gabar agaasimo ka ahayd gobolka ay isku dhex qarxisay howlkaasi shirarka, islamarkaasina ay ku dhinteen dad mas-uuliyiin ah. 14-kii Noofeembar, Cumar Finish oo ka hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ah kii lagu dilay injineer yariiso oo isaga lala damacsanaa, islamarkaasina gacanta ay ku dhigeen. Waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolkaasi oo markii dambe khirtay asiga naftigiisii, islamarkaasina u damacsanaa inuu aniga igu khaarijiyo. Cumar Finish ma uusan shaacin magaca agaasimihii goort agaasimihii qarxin rabay, halkaasi goorta la qabtay iyo halka uu ku dambeeyey midnaba ma uusan ka hadlin. Keliya waxa uu sheegay in halkaasi lagu dili rabay ama lagu qarxin rabay sidii injineer yariisa oo kale. Halkaa naga daawanaysa waa Cala Sida Media, fadlan nala joog.